In ka badan 200 oo arday oo bartay culuumta kala duwan ee caafimaadka ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Jigjiga. Munaasabadda qalin jabinta waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda Jigjiga, mas'uuliyiin ka socotay maamulka deegaanka Soomaalida, iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr. Bashiir Cabdullaahi, iyo wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida, Faatax Maxamed Faatax. Waxay sheegeen in xilligan baahin weyn loo qabo xirfadlayaal caafimaad oo tayo leh. Waxay ardayda kula dardaarmeen inay cilmiga barteen u gudbiyaan bulshada. Markii ugu horreysay oo dhakhaatiir ilaa 200 oo jaamacadda Jigjiga ay ka qalin jabiyaan, markaa shakhsiyan aniga farxad gaar ah ayay ii tahay, waxayna arrintaasina tusaysaa tallaabada jaamacadda Jigjiga ay ku taagan tahay iyo tubta ay qaaday iyo sida ay marba marka ka tamayso xooggeeda uu sii ballaadhanayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhakhaatiirta ama xoogga caafimaadka oo deegaankeenna ku yar, maadaama maanta baajkii ugu horreeyay jaamacad deegaankeenna ku taalla uu ka qalin jabiyey. Waxaan jecelahay inaan xasuusiyo dhakhaatiirtaasi maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Jigjiga in ay taariikhda geli doonaan, deegaankoodana adeega ay u bixinayaan ay sii labanlaabaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Deegaankeenna caafimaadka, aqoonyahanada caafimaadka yaraantooda qaruura garanayna. Intaa wax laga qabto qorshayaashii deegaanka 10 sano ee dheeraad ka hor uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in macalin kasto iyo dhakhtar kasta incentive gooni ah la siiyo mushaarkooda u dhigmo, si loo dhiirigeliyo inaan helno xirfadlayaal caafimaad heerarka kala gedsan ee deegaankeena. Maanta waa ilaahay mahadii jaamacadaha kale iyo koleejyada kale ayaan diblomakan u baahan noo diri jirnay. Jaamacaddii ugu horreysay deegaanka Soomaalida laga yegleelo yay maanta dhakhaatiir ka qalin jabiyeen. Dhakhaatiirta iyo ehelkooda iyo macalimiinta soo wax soo barteyba hambalyo hambalya ayaa lahay maanta. Waxaan isleeyahay mar kale jaamacadda Jigjiga waxay muujisay 42 jaamacadood ee dowladda ay leedahay ee waddanka geesihiisa galagadisa ku yaallo inay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee laga qalin jabinayay, ee aqoonta iyo xirfadlayaasha inay soo saaraan waddanka dhan qayb ka noqonayo ayay muujisay. Martigelinta deegaanka Soomaalida uu leeyahayna faa'iidada gaarka u soo jiiday. Waan ognahay in maanta tirada faraha badan ay ka qalin jabinayso. Maamulka magaalada jaamacadda Jigjiga waxay ku tallaabsadeen tallaabooyin aad u wanaagsan oo isbeddel keenayo. Dhiirigelinayana ardaydan maanta lagu soo qoro deegaanka Soomaalida. Waan ognahay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, markay waddanka qulqulatooyinka ka jireen, qoomiyadaha ku salaysnaa deegaanka Soomaalidu meelaha ugu kooban ee ka badbaaday iyuu ka mid ahaa in la beegsanaynin qoomiyad gaara. Ardayda ka timaada halkan ee deegaanada kala gedisan ka yimaadana si nabadgelyo jaamacadda gudaheeda waxay ugu baranayeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad maamulka jaamacadda Jigjiga aad iyo aad u mahadsanyihiin. Raal Qaace, Telefishinka Saab, Jigjiga.